سيدتن بشان سبتمبر يا حسبي هذا معارض كي وضن يو عدا يقبلين تضبط حمنا دي كوميشن كدورشوين كاي كوكالان هدبا عبد الرشيد سليبان محمد قيلي حقية كحقين كاقناعسي حسبي كا معارض كي وضن يو وري سيجارة سيني تلفشن كساب ايان وحكوي ديني وحسب بي وقتي قنين يقبلان تضبط حمنا دي كوميشن كا ما دام اي ديدان ايان وقتي بدن وحويا دورشدو عيد والبطن بي اطعيني دلكن دورشة كدعضو منا احا وح arin mucaaradka oo kaliya oo ay dan u tahay laakiin muhaafid iyo mucaarad iyo shacab badan bay u tahay dalka doorasho ka dhacdo nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliland iyo geedi socodka Soomaaliland ba waxay ahayd in doorashooyin xor iyo xalaal ay Soomaaliland ka dhacaan markii aan weyno tanaasul madaxweyne oo ahayd heshiisyadan xukuumadda iyo wada galay xisbigeeda kulmiye inay wax weyn heshiisyadii aanay sidii aan u baahnayn inay u fuleynin waxaanu kala dooranay in ciq iyo ciq ay arrintu sii ahaato oo xukuumadii tanaasulkii madaxweyne markii aan weynay waxa dhacday inay labadii xisbi mucaarad la isku yimaado la yiraahdo maxaa ummada u dana Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa umusha u dana baa ilmahana u dana waxa Soomaaliland dan u noqotay inaan labadeed xubnaha commissionka doorashooyinka ee lagu kordhinayay aanu aragnay inaan dib u hakino oo todobada xubnooda hore ku galno si caqabada looga gudbo oo caqabadihii kale arrimuhu kale ee saami qaybsiga iyo hawl badan baa taala marka markan aragnay madaxweynaha maanta Soomaaliland ka talinaya mudane Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweyne tanaasulka u yaqaana daqoonimo ayaa waxaanu garanay inaan anagu la nimaadno tanaasul wadaninimo tanaasul hoggaamineed tanaasul mucaaradnimo waayo mucaaradkii muhaafidka markastaba cidda loo baahay inay tanaasul ka samaysaa waa madaxweynaha waddanka cidda ka talisa waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ayaa hayd inuu isagu tanaasul madaxweyne sameeyo madax meel ka sarreysa la taabto ma jirtaba tirada Soomaalidu sidaa ka daalik anagu ka mucaaradaha waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu anagu halka iska dhigno labadii xubnood oo aanu sameyno inay imaadaan nidaam cusub oo baarlamaanteeriya nidaam cusub oo golo deegaana si waddanka dhiig cusub loogu shubo way madaxweynihii hadduu tanaasul xaqiisa ka imo waayey annagaa tanaasulkii madaxa saaranay guuleed maxamed aadan guuleed cunabi telefishinka saab hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida